dhismaha wadada laamiga ah ee Via Balcad oo jihada waqooyi kaga baxda magaalada Muqdisho isla markaana sii marta gobollada dalka iskuna xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa dhismaheedu u soo gaaray isgoyska Sanca isla markaana laga soo bilaabay dhismaheeda X-Control Balcad. Dibudiska jikan waxaa Soomaaliya ku taageertay dowladda Qatar. Halkan waa isgoyska Fagax, waxaa soo gaaray dhismaha wadada laamiga ee ka yimid isgoyska X-Control Balcad. Horey isgoyskan wuxuu ahaa mid burbursan oo biyo degeen, laakiin iminka laamigii dhismihiisa ayaa soo gaaray. Run ahaantii aad aan u faraxsannahay in wadadana loo dhiso si aan almas suuq cala waxaa ku tegi jirnay marka uu yaraato 15 daqiiqo 20 daqiiqo ku dhow. Haddana waxaa ku tagnaa muddo ka yar 3 daqiiqo 4 daqiiqo. Marka waa shaqo aad u wacan. In waxaan jecelnaa weli wadooyin badan oo xirxiran hadda dib loo sameeyo oo loo dayactiro. Wadooyin badan ay jiro oo ayadana asaas dib ugu qabno. Marka aad ayaa u soo dhaweynaya in wadadan la dhiso. Waxay leeyihiin abaal iyo mataqaana yacni mahad gaar ay leeyihiin siiba Soomaalida shaqada madaxda ka ah iyo turgida iyo qadar iyo wax dhan wixii meesha lagu leh waxay leeyihiin abaal. Dalka waatiin hore u socda waa aragnaa wixii dib la soo marin waa laga baxay. Maanta waa ujeedin lugta meel saarne steerigan haysa. Alxamdulilah intaan wax badan ilaahay ka baryayni waana helnay. Ana hadda kula hadlaya 3 bilood socda abriil mooga 3 iyo 10 sano ku maqlaa. Farxadeeda ii tahayba wixii meel jirina war waxaan leeha dalkiinasaana u dhismo imaado horman nin dalkiisa asaa gaarsiiyey maahan dal isma gaarsiiyey. أحمد حاج نور أديرو قدومي كحيقين كأمدق إي سياسة دا دق مده هلواء إمامو كقبل كبنادر أو لها اللي تلفزيشن كيونوفرزال أيا بلشد أغو باقي إن أي كشقيان إلا لنتا ودادا إسلامر كانا أي كهر تغان وحكستا أو بربر إي دباتوين أكيني كرا اسمها ودادا لاميقا أه وحارا أو أماد إلي إدكستا أو كقيب قادتي اسمها ودادا